urur siyaasadeedka cusub ee Rachel Group ayaa munaasibad ballaadhan oo Ilyartus qabatay. Waxa uu magaalada Hargeysa ugu soo dhaweeyey, isla markaasina uu ku soo dhaweeyey urur siyaasadeedka cusub ee Hilin Qaranimo oo la midoobay urur siyaasadeedka Rachel Group. Munaasibadan ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba siyaasiyiinta urur siyaasadeedka Rachel Group oo uu hogaaminayo siyaasi Cabdulaahi Axmed Maxamed Dahab iyo saraakiisha sarsare ee ka tirsan urur siyaasadeedka Rachel Group. ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay siyaasi Cabdulaahi Axmed Maxamed Dahab, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey, isla markaasina uu si ballaadhan u soo dhaweeyey urur siyaasadeedka cusub ee Hilin Qaranimo oo la midoobay urur siyaasadeedka Rachel Group. Si aynu caawa u budhigno midow taariikhdiisu ay Soomaaliland ku cusub tahay, urur aan ururnimadii ku dhawaaqin in urur kale oo isaguna u halgamayay in dadkan iyo dalkan ay meel gaadhaan, ay midoobaan iyagoo aan laguba dhawaaqin. Runtii waa taariikh cusub weeye, waa wax ku dayasho u baahan weeye, waa arrin muujinaya inuu isbeddel jiro, isbeddelkaasina uu khayr badan wado. Waxaanu ognahay inaynu maanta joogno Soomaaliland oo 30 jirsatay. Waxaynu ka fakarinaa rajo loo abuurayn wax weeye 30 sano kadib Soomaaliland siday u ekaanaysaa. Hadalku runtu kama bogsado. Habluhu waa xoogga ugu weyn ee Soomaaliland ay sugayso. Markaasaan u dhegaysta. Waxa weeye Soomaaliland markaynu ka hadlayno serious, meel adag baynu taagannahay, oon ciyaarna ahayn, xaflad ahayn, kaftanna aan runtii ahayn. Meel u baahan inaynu guntiga dhiisha isaga dhigno bay taagan tahay. Meel u baahan in haldoorka aanu ognahay ee caqliga u saxiibka ah, ee ammaanada u saxiibka ah, ee kartida leh, ee laga xaaraantimeeyey in uu platform helo uu ku hadlo ama uu wax ku qabto inaynu soo saarno bulshada horkeenno, ayay Soomaaliland u baahan tahay maanta. Si aynu taa walaalayaal u gaadhno marxaladan taariikhiga ee qaranka uu marayo, waynu ka faa'iidaysanaynaa. Weli kumaynan dhawaaqin oo rajo waa ogtihiin. Biiriddii baynu wadnaa, aynu iminka isku biiraynay ciddaynu isku mabda'nahay. Qof ha noqoto, gruub ha noqoto, urur ballaadhan oo rajaba ka weyn sidaa Hilin Qaran oo kale ha noqoto, waayo Hilin Qaran muduu shaqaynayay. Waa urur ka ballaadhan rajo weyn oo in badan soo jiro joogay. Waxa weeye waana dhalinyaro aqoonyahan is urursaday weeye, xooggaana iyagaa leh ee caawa halka ka muuqda. Hilin Qaran markaa oo kale iyo kuwa la midka ah iyo kuwa qof qof u socda iyaguna calooshooda arrinta ay ku jirto, waxaanu la sugaynaa intaynaan ku dhawaaqin furustii ururka. Sababtu waa maxay? Ururkan rabna waxa weeye waa mid la wada leeyahay. Hilin Qaran oo ka kooban aqoonyahan, indhargarad, siyaasiyiin, ka kooban bulshada reer Soomaaliland oo dhan, inaan caawa halkan ku soo dhaweyno si ay ugu biiraan, qaybna ugu noqdaan urur siyaasadeedka rajo oo dhowaan 25 bisha Maarj si buuxda loogu dhawaaqi doono. Dhalinyaradan markay aragtay barnaamij siyaasadeedka ururka rajo, markay arkeen si fiican u dhuuxeen ujeedooyinkiisa loo abuuray, markay arkeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan, markay arkeen 20-kii sannadood ee dimuqraasiyeeshankeenu socday, sida ay wax yihiin, markay arrimo badan isu geeyeen, waxay go'aansadeen oo ay ku qanceen inay ka mid noqdaan urur siyaasadeedka cusub ee rajo. Dhalinyarada aqoonyahanka ah ee Hilin Qaran oo aanu muddoba sugaynay inay ku soo biiraan
urur siyaasadeedka rajo urur siyaasadeedka rajo wuxuu aasan yahay u taagan yahay Soomaaliland waxay jirtaa 30 sanadood waxa hortaagan kii 60kii hoggaaminayay dalka oo siyaad barre aadan caade mid walba la soo shaqeeyay waxa ay rajo keentay sidee baynu jiil cusub oo dhig cusub oo cilmi cusub oo firfircoon ugu bedeli karnaa dalkeena inagoo la xajeelo ka qabna in aynu hoggaamino dhalinyaro ahaan aqoon ahaan karti ahaan marka ugu horeyn ururkan ku soo biiray rajo ee hil qaran magaciisa ayaa aniga aad iyo aad aan ula dhacay waa magac aad u wanaagsan halkii uu hiilin lahaa maanta uu helay baan leeyahay hiil qaran mar hadduu la baxay dee rajaabuu helay rajana waxay u taagan tahay mustaqbalkii waddanka dhinaca kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkii hore hiilin qarannimo oo la midoobay urur siyaasadeedka cusub ee rajo group waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada keentay inay la midoobaan ururkani markii aanu isla wada eegnay in dhammaan qaladaadka guracan ee dowladnimadeena badanaa ka muuqanaya yihiin kuwa ku qotoma faham la'aan dowladnimada casriga aynu ka haysano lahaanshiyo la'aan bulshadeenna ka muuqda oo leexsan ciddii inaga samata bixin lahaydna aynaan weli hayn markii aanu daraasaynay fursado ah in la heli karo urura siyaasadeed oo mabaadi'da noocana ama mabaadi'da qarannimo ee dalalka dunida ku horumareen ama ay kaga duwan yihiin dalkeenna urur siyaasadeed dhaqaajiya markii aanu raadinay helin toosan oo samata bixin kara qarankeenna markii aanu dhammaantayo xubno fulineed xubno board iyo xubno taageeraba aanu isu wada bandhignay in maanta ay joogto in la abuuro urur siyaasadeed ugu yaraan tusa bulshadeenna halka ay ka leexsan tahay jilista dowladnimada casriga ah markii aanu u kuurgalnay in ururadii cusbaa weli badankoodu yihiin kuwo jidkii hore uun sii haya mabaadi'na aan lahayn waxa keliya ee ay ibgeynayaanna ay tahay shakhsiyaad aan waddanba isbeddel aan wadanba isbeddel dhaafsiisan inay yidhaahdaan aniga waa markay markii aanu ku qanacnay in urur siyaasadeedka mabaadi'deeda aanu qorshaynay in maanta dalkeennu u baahan yahay ku qancaa uu noqdo ka aanu ku biirinano taageeradayada iyo fikirkayagaba markii aanu samaynay heshiis qodoba ku taagan ama qodoba ku qatoba kaasoo aanu ku qancinano kolba ururkii aan u baahanno in aanu mabaadi'daas ku dhisno waxa keliya oo buuxiyey si wanaagsanna noola fahmay noola falanqeeyey hogaamiyeyaasha maanta iyo xubnaha urur siyaasadeedka rajo ee halkan noo fadhiya ururkani wuxuu fursad fara badan siinayaa in dumarka Soomaaliland iyo dee dumarka kale ee waddanka ku nagula noolba ay jaanis fiican u helaan siyaasadda wayn ognahay haddayna hawaynahay inaan marnaba jamhuuriyadda aada uga muuqanin wayn ogeyn xildhibaanadeedii halkay mareen rajo anigoo fursad uga faa'iideysanaya anigoo ka mid ah xubnaha rajo waxaan aada u soo dhoweynayaa saaxiibadayda qaaliga ee hilin qaran oo aad aan u saaxiiboon nahay waa dad aqoonyahana waa dad dhalinyar ah awoodda qarsoona waxay ku jirtaa dhalinyarada u horseedi doonaa ummadda reer Soomaaliland horumar dhaqaale iyo mid bulsheed anagoo runtii aaminsan suuqa xorta ah iyo kala xadinta ganacsiga oo saldhigay u tahay tartan iyo halabuur waxaanu bedeli doonaa dhammaan insha allah haduu ilaahay nagu guuleysiiyo astaamaha iyo wax kasto soomaaliya nagala mid dhigaya sida iminka astaanta ciidanka oo kale iyo waxyaalo badan oo jira waxaan leeyahay rag iyo dumarba 30 sano soomaaliland haddii ay mujaahidiin iyo intii ilaa 60kii shaqaynaysa aa u xidhnayd maanta waxaanu haysannaa jaanis soomaalilandna waxay u baahan tahay muruqeenna maskaxdeenna aqoonteenna risaajkeenna taladeenna ayaa loo baahanyaa baan leeyahay
محمد آدم إسماعيل محمد شقلان ولا ركب بلشو هرقيسه.